أنه وحنا كأسينا هذا هو والله هذا هو اللي حكينا قال يا مانت همبلي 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 وحنا شوفنا قالوا كي أول هذا ما هي أول وحنا لأن قاعد فرق سود وحسب جو الدنيا رجع شعبك حسب كلام وح أخينا أن أخينا هذا هو أول ما تلتو فسأنا وشيلنا نبو يا وحنا وحن الشرين نسونا لا نقدر إن عدونا يسوس بدل اسبدل كاسيو وقامين يحس بقي وطني وكان وحيان سنا عد أركي سانة لا أود بسود وين يحس بقي وطني أيام وكدوا إن قولا سونا لا نقدر إن يسود ويسو أتكو غنا كل بسدا يحس بقي وطني أتك سونا لا أنا وهو اسبدل كسونا لا أنا يمنا ما بسونا لا أنا ولا بسونا لا أنا وهو بتشرا اسبدل إنه هش سونا لا sababtoo ah aday akhaysa wadankii runtii markaa isku sheegno wadankii waynu arkaynaa halkii wadanku maayeena waynu arkaynaa marka wadankii haddaan in saa lagu sii daayana dawa u dhamaato mar labaadna kulmiyo waxba looma hayo ha iska nastaan leenahay soomaalilaanna waxaanu gobol ugu fidinaynaa sidaa awal ay tahay gobosha ugu fidisa xisbiga wadani ay codka ugu hayso inay yadno codka dhammaan wada siisa ayaan diyaar ugu nahayano haddaan reeca uma lahayno waxaan sugaynaa kaas iyo xisbiga wadani inaan dhammaan kusoo wada dhaweyno darakayga adiga arkaya ilaa dilo ilaayo gobolyagteeda iyo ilaa boorama in umadu taagan tahay waxay u taagan yihiin waa isbeddel bay shacabku doonayaan shacabka isbeddelka ay doonayaanna soomaaliya dhan ba u baahan mid shaqsi doonaya maaha ama ofi sheegi bayno ur sheegi mayno xisbiga sheegi mayno laakiin ummadu waxay doonaysaa isbeddel waxaan ku talinayaa xildhibaanka gobolka awooda ka xiran ee maxamed abiib isla ugu wanaagsan loo soo daayo gobolka waxa weeyaan haddii la soo dayn waayo annagu waxaan leenahay maya maya annagu soomaaliland baan annagu ma nihin cid kale goosasho diyaar nama ma nihin laakiin waxaan doonaynaa in xildhibaankayaga shuruudlaa lagu soo daayo intaa uu xiran yahay dareenka yagu aad buu kacsiyay waana sugaynaa in la soo daayana diyaar baan u nahay ilaa istilna waa sugaynaa waana ka guryo sugaynaa xisbigaa kulmiya kibirka ku haysta in xildhibaanka xildhibaan laga qaado xisbixisbaanadiisa xisaanadiisa laga qaadana weli maydaan arag kamaay dhicin soomaaliland nin mooyaane ninkaasi si sharafleh lagu soo daayo xisbixinig laakiin maanta dhowr tobon cishi ku xiran yahay jeelkaa mandheera soomaa daran